سوف فايا مرك دكتور dadka inay run sheegaan in kala muka la ogeeyo sababtoo ah gabadha ayadu xanaaq ay soo lima arkin wiji aan wiji xanaaq loogu talagalay ma ar gufuray qad aan jira haddana ma hada hada laakiin waxaan ku farxaniyad wax ku dhimanaa ka daran nolosheena waxay ku bilaabatay farxad muuta farxad la ku dhamaysan karnaa waxa ku dhibaya dhan waa akaana hadaa ka daday ka horan waa qanta maho taa bis daygada sama sala u farxsanaanaano gabadhan cudur naaga qabtaa naagna mo ila soo hadli kartay maqloosiin sheegay idaaf ay ka jibe ali youtube ka ween ka duweyn ah waxa dhahday boro baleemka oo dhan dumar waa dumar haday booska ka baxaan okay aha dhaad muqtaa besada u dig marka naay adduunka ugu nacbanaani ala la hadal marka anu waa u dambeynaa tii hadal waraan saaxiibadii hataa day hadalka da hadalka ku badisid adduunka ku naca saahibta haba ibrim ba annam barnaay maxaa meesh keenay baxnaad may saahibtay wa barne dumaashida waay ismada kalmudantiin salaamu alaykum wa alaykum salaam ah salaam seeta ma dhahay may seeta ay fiican wa suuraysan kartin laakiin wa hada ku 5 minute ka bato nabad ma jirtaa ma dhigi kari afaarad um gali kartaa hadda ma si mise rosa ala hadda ani saako adib ku qaatay mid qana inta adiga ka soo bartay inta adiga yani ka bartay ba inta aan aan kulmin inta aan kulanno labada waa ku arkay mugti qofkana yani dadku waxay iska dhaayeen ayaga qof hal maalad aragtay hal maalad ku kulantay sidii isku jeclaanaysiin horta jacaylka la sheega waa aragtida koobaad qofka yani hal maalin ku baran waas ama ku qiimeeyaan waas inuu dawliga horta ma baranaysid anta aan ka bartay qof deganaasiga horyaaba qof guri dumiro